allahu naxariistaya aadan sheekh xasan nuuriye oo horey uu ahadla talihii diblomaasiyadda madaxweynaha jabuuti oo ku geeriyooday xalay magaalada kaahira ee dalka masar ayaa maanta lagu aasay isla magaalada kaahira ee dalka masar haddaba waxaa isweydiin mudan kuma ayuu ahaa allahuu naxariistaya aadan sheekh xasan sia wax badan ugu ogaado taariikhdii aaden sheekh xasan dhinaca diblomaasiyadda oo ku lahaa iyo guudahaan qaranka jabuuti waxaa ku jira khadka si toos ah wasan media t v magaalada qaahira danjiraha jabuuti u fadhiya masar ambasader axmed cali barre oo maanta aaskiisii ka qeybgalay si weyn loo aasay magaalada kaahira eellcwaan kusoodhwen marka hore habeen wanaagsan kum ayuu ahaa adan sheekh xasan siaa waa bulsha rel jabuuti taariihda marxuum adn she xasan nuuriywadmadaaaaausenumar aadan sheekh xasan nuuriye allah u naxariisto naxariistiisii janna allaha ka waraabiyo wuxuu ahaa siyaasi ruug cadaaya halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray gobanima doonkiisana qeyb buu ka ahaa kolkii aan gobonimada qaadanay wuxuu noqday safiirkii ugu horeeyay ay dowladdeennu u magacowdo dalka sacuudi arabiya kadibna waxaa loo magacaabay inuu ka noqdo safiirkii ugu horeeyay dalka masar kolkii madaxweyneheennu uu madaxnimada qabtayna wuxuu noqday la taliyaha madaxweynaha dhanka diblomaasiyadda in badan buu dalka usoo shaqeeyey kaalin mugle oo muuqatana uu kasoo qaatay wuxuu ahaa siyaasi degan aada u maskax badan dalkana iyo dadkana usoo shaqeeyey xalay oy saacaddu kolkay ahayd meelaha koob iyo tobanadii ayuu amarkii ilaahay u yimidda ilaahay waxaan uga baryeynaa jannadiisa waxaanan u weydiineynaa inuu ka yeelo kuwa uu dembigooga dhaafay maxay tahay dhambaalka la wadaagaysid guudahaan qaranka jabuuti iyo qoysku ka baxay aloon xaristee aadan sheekh xasan waxaan u diraynaa dacsi madaxweyne ismaaciil cumar geele madaxweynaha jumhuuriyadda jabuuti iyo dadweynaha reer jabuuti guud ahaan gaar ahaanna dadkii uu ka baxay xaaskii iyo faamigii wuu ka baxay waxaan leenahay sabiriiyo iimaan ilaahay dhamaanteen naxariiso janna ilaahay naga wada siiyo dembigiisi iyo dambigiisa dembigii waalidiintiisana allaha dhaafo waxaan leenahay dadkii uu ka baxayna sabir iyo imaan sabir iyo imaan reer jabuuty oo dhanna waan ka tacsiyinaynaa